هجست دولي ما ديادا صومالي ايو صومالي لان ايا تطبادة فوضة انو قصو هيا هيا دا ايكاو سي رسمي او لوريجيس محاي نكو اغان كرنا امر رعو لصو الله دولي غاي لان تا اقابل سان هجست ديارة داها مدحويني حسن شيخ محمود هدابا محاكينا ايهو صداعا كوي مي درجادي هودا صومالي ايو اني قعانتا ديوكو قشو هيا دا ايكاو وربحنتي انن ايو نكو فرقين ايناقو دباداسي bishii labaad tobankeedii ayay ahayd markii ay Soomaaliland si rasmi ah u wareegtay maamulka hawadeed hay'adda madaarada iyo duulimaadyada ee Soomaaliland ayaa sheegtay inay in badan ka dhursugeysay qodobba lagu heshiiyay oo ka fuli waayay dhinaca magaalada Muqdisho iyo dawladda Soomaaliya toddobaad oo isadkayn iyo dafiraada iyo khalkhalgelin diyaaradaha hawada Soomaaliland maray kadib xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u qiratay إن maamulka hawada ay Hargeysa iyo Muqdisho u siman yihiin kuwaasi oo ay ku eedeysay Soomaaliland inay khalkhal gelinayaan diyaaradaha hase yeeshee mar kale ayay sheegtay wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya inay u guureyso khadka santa laydka oo Soomaaliland aanay haysanin taasina ay sheegeen inay hawada kaligood ku maamuli karayaan isku haysiga diyaaradaha hawada sare adeegsanaya ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa waxa ay sababeen إلا بيكسادو شخصياد قونو ليه وكسو جيدة سومالي لان كواسي وو كمدها عبد الناصر دهب ليه يشن اي اسكو ديگان كسو جيدان او لوحي راي كواسي وو جيد كودو اها سيدي دادك كو ابترسادة هرقيسا لوغا ساري لها شقادا دولي ما ديادا اي سومالي يدو اي تهمين مسوليين تسرسري اي هايد دولي ما ديادا ودن كا سومالي اينا يحوغو اوقود بيين مدارها ده هرقيسا اي سومالي لان كويال arintaasi ayaa hay'adda madaarada iyo duulimaadyada Soomaaliland ay ku tilmaantay mid waxba kama jiraan nidaamka diyaaradaha loo hago ayaa waxa ay sheegtay inuu yahay mid aan qarsoonayn oo sirtiisa qof gudbin karin ugu dambeyntii hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho ayaa is dhiibtay waxana ay si rasmi ah u garowsatay in aan awood loo sheegan karin shacabka Soomaaliland sida oo kale lagu takrifali karin maamulka hawada hase yeeshee inta muddada ah hay'adda duulimaadyada adduunka ay xarunteedu ay tahay magaalada Nairobi ayaa waxa gaadhayay cabashooyin iska daba dhacay kuwaasi oo ay diyaaradaha ku safraya hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland gudbinayeen tan iyo walaac xoogan ku abuurtay rakaabka iyo gaadiidka waaweyn ee adeegsanaya hawada ficilada iyo tallaabooyinka iska daba imanayay ee muranka hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa sababay hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho in digniin kama dambeysa ay siiso hay'adda duulimaadyada adduunka kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa loogu sheegay in duulimaadyada hagistooda si rasmi ah ay ula wareegayso hay'adda ee kaawo muddo dheer gacanta ku haysay hawada Soomaalida haddii aanay muddo 7 ah labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho go'aan midaysan ka soo gaarin tanina waxa ay ku khasbaysaa xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho inay fuliso heshiisyadii ay hore Soomaaliland ula gaadhay kuwaasi oo keenay in hawada laga soo wareejiyo hay'adda ee kaawo waxana ay u taagan tahay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud laba daran mid dooro takoobaad ayaa ah in Soomaaliland wada hadal kala galo hawada taasi oo uu ku fulinayo qodobadii ay Soomaaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen keenayna in hawada gacmaha Soomaalida dib loogu soo celiyo iyo mid labaad oo ah inay hay'adda duulimaadyada adduunku la wareegto maamulka hawada ee Soomaaliya iyo Soomaaliland 5 sanadood kadib tan iyo guuldaradii ugu weyneyd oo ah nidaamka ka dhisan magaalada Muqdisho ee dafirsan jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena su'aal